كسو دوادا وركا عالمكا تلفزيون كي بي ان وراكم هسنتين داوشده برنامج كان و4 9 بشه نوفمبر سنه 2022 قودبده برنامج كان اني كوغو هينو وها كاميدا وركي غو دنبيي دورشده ودا امريكانكا حزبيده ديمقراطيه جمهوريه ايا لا سادالينيا اني كو كلا غوليستان لبد اقل لوغو ارميه ودا كاسي لكن وحال ليهي حزبiga جمهوريه غار هر مدحوينه ترامب مشرحين او تاجيري ايا عود وايو waan kulan idiinayna warar ku saabsan Ilhan Umar oo ku guuleysatay markale xubinnimada aqalka Congresska wadankaasi Mareykanka doorashadan iyo saameynta ay ku leedahay dagaalka wadanka Ukraine arrimaha dhaqaalaha iyo waliba socdaalkana sidoo kale dib uugis ayaynu ku sameeyneyna wararkii ugu dambeeyay dagaalka wadanka Ukraine waan idiinayna gaar ahaan dagaal culus oo laga soo sheegayo gobolka Donetsk oo ka mid ah 4 gobol ee Ruushka dhawaan uu qarameeyay oo kala wareegay Ukraine. Ukraine qudheeda waxa la kordhiyay muddo 9 cisha ololaha ciidanka dib loogu qorayo ee dagaalka ku aadan ee ay wado xukuumadda Kiev. Mareykanka iyo Ruushkuna waxa la sheegayaa in isku raaceen mid ka mid ah heshiiska kaliya ee imika jira ee ku aadan xakamaynta hubka nuclearka. Dawladda waddanka Ingiriiska waxa la leeyahay waxa ay bixisay magdhow caruur ay ku dishay waddanka Afghanistan. taasi waxay ka badan tahay baa la leeyahay tiradii markii hore ay qadartay laakiin tiradu intaasi way ka badan tahayna waa la leeyahay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijkan idin kugu haynaa waxay ku aadan tahay boqorka cusub ee dalkan Ingiriiska ama UK boqor Charles ayaa maanta waxa lagu weeraray ee ukun mar uu socdaal ku marayay wqooyiga waddanka Ingiriiska maxaa ku dhacay ninkii arintaasi sameeyay barnaamijka ayaa idin kugu haynaa barnaamijka soo gudbintiisa waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit fadhigeedu u yahay dalka UK waxay ku haysaa adeeg xawaaladeed oo casri ah si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah booqo www.safariremit.com maxamed cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa imika qadka ku jira maxamed waan u iman doonaa dagaalka wadanka Ukraine oo imika laga soo sheegay madaafiic xoog leh inay ka socoto Donetsk iyo arrimahaasi oo dhan laakiin Mareykanka ayaynu ku bilaabayna caawa doorashada wadanka Mareykanka luqunta ayaa la isku jira maxaa ugu dambeeya maxamed wararka ugu dambeeyay ila hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in doorashada codadka in meelaha qaar la tirnayo meelaha qaarna ay natiijada soo baxday xisbiga jamhuuriga inuu meelaha qaar horumar ka sameeyay meelaha qaarna uu ku guul dareystay taageerayaal uu dabada ka riixayay madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump waxaa sidoo kale soo baxaysa gabadhii Soomaaliga ahayd ku tartamaysay kursiga aqalka wakiilada in ay xagsatay kursigeeda kadib markii gabadh Mareykanka ay tartan la gashay waxaana la sheegayaa in ay ku soo baxday kursigaas xisbiga dimuqraadigaana oo kursiga kalena ku guuleystay waxaa sidoo kale anagaan isu ku hayn nin lagu sheegay muslim oo ka tirsanaa xisbiga Republicanka oo tartanka asagna ku jiray in laga guuleystay tartankii uu galayna gobolkaasi dhamaan cagta la mariyay wixii xisbiga jamhuuriga ka socday oo kuraastii ay cishdeen ay cishteen xisbiga talada haya iyo ay la wareegeen gacan ku haynta dhamaan gobolkaasi waa Philadelphia waa gartay maxamedow dabcan sida hadda warbixinada sheegayaan xisbiga dimuqraadiga ee madaxweyne Joe Biden uu hoggaamiyo oo markii hore haystay labada aqalba waxa la leeyahay aqalka senatka ayay ku horeeyaan lana fili inay ku guuleystaan laakiin aqalka kongreska aqlabiyadii in laga wareegay ayuu badan tahay baa la leeyahay marka inkastoo dimuqraadigu ay meelo badan jab kala kulmeen laakiin haddana inay kongreskii ama aqalka wakiilada ay ku guuleystaan taasi maxay ka macna tahay fariinta ay diraysaa maxay tahay fariinta ay diraysaa waxay tahay in siyaasadda xisbiga talada haya aan la dhaacsanayn isla markaana aad iyo aad walwal looga qabo siyaasadooda ku wajahan arrimaha bulshada oo caruur dhalida ay ka mid tahay ama caruurta hawaanka caruurta iska soo xaqa sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo shidaalka oo qaali ah sidoo kale waxaa lagu saluugsan yahay arrimaha barataarka dagaalka Ukraine oo ay lacag fara badan ku bixinayaan sida la sheegayo oo dalkooda looga baahan yahay lacagtaasi taa marka laga gudbo
حزبك الجمهوري أي مالها قار دردر حوق لك كم وجنايا سكون الدية إن ومرك ويراتو وأقل كوكيل هذا قاعد تقوله وقفتي وحصو هذا القاد دجالك ودك الروشكا روشكا لفت يقول أنا توني كهلين بالليلي هاي مركا محي كير هذين دورشة ودك أمريكانك مسؤولين كترسن أقل كلوغة تلي ودك الروشكا أيال ويدي سامينت ويالن كرو دورشة حلقة دحاء ودن كمريك قصوت وحاو كجوابي وحسامين يالان كرتا مجرتو هران أمالاهين مانا يالان دونتو وحانا عد إن وشاقي إن حريركا ودن كمريكا يروش قد حايا ومركي هران حما حدنا وصيح حمان دونو وحس بدلا إن السياسة دو دكوة جهن لانكا مريكا إن اسبدلا هين حريركا ودن وحنا حما حدنا وولي سياسية هان دون waqti inta aynu kaga baxno wixii warar daawadayaal ku soo kordhay doorashada wadanka Mareykanka iyo si loo kala guuleystana barnaamijyada soo socda ayaa ku maqli doontaan hadii Alla ciidmo dagaalka wadanka Ukraine ayaan imika u gudbayna oo 206 maalmood imika ku siido dagaal culus ayaa lagu soo waramaya inay ka socdaan gobolka Donetsk maxamed warkan iyo wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine maxaa ka mid ah gobolka Donetsk madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ku andacoonaya inay ciidan badan oo ruusha ku laayeen waxa sidoo kale suxufiyiin ku sugan gobolka Donetsk ay sheegayaan in duqeyn xoog leh ay ka dhacday meelo badan oo magaalooyinka gobolkaasi ka mid ah oo waxyeeladu ay aad iyo aad u baahsan tahay waxa sidoo kale muuqata in duqeynta la geysanayo hubka la adeegsanayo uu yahay hub dhanka Mareykanka iyo reer galbeedka ka yimid waxa sidoo kale cad in dhinaca ruushkana ay ayaguna wadaan qorshahoodii dagaalka waxa inta dheer in madaxweynaha wadanka Ukraine oo markii ugu horeysay soo gudbiyay cabasho in caruur fara badan ay ka maqan yihiin wadanka Ukraine oo ay Ruushku qaateen ilaa intii ay wadanka dagaalka la soo galeen meelaha qaar waxa lagu qiyaasayaa caruurtaas inay 10,000 ka badan tahay laakiin waxay leeyihiin tirakoob sax ma hayno waxayna leeyihiin hay'adda lanqeyrta cas ee caalamiga arintaas way ka gaabisay waxayna ka codsanayaan shirka lagu qaban doono dhawaan wadanka Indonesia wadamada 20-ka ah ee xagga warshadaha ugu hormay in lagu tirtirsiyo wadanka Ruushka sidoo caruurtaas ku soo celin laha waagartay maxamedow waxa jirta in ciidamada ka socda Chechnya oo xulafo la ah ciidamada wadanka Ruushka dagaalka ay ka socda dagaalka qayb ka yihiin Ukraine ka socda madaxweynaha ama hoggaamiyaha Chechnya ayaa ka hadlay wararka ku aadan in Ukraine ay ciidamo badan ka dishay Chechnya marka warkaasi maxaa uu leeyahay Ramzan Qadriyov oo saxaafadda la hadlay ayaa beeniyay in warkaasi ay waxba ka jirin ayaa beeniyay warkaasi wuxuuna sheegay in arintaas waxba ka jirin waxa intaas dheer in ciidanka Chechnyaanka ay gacan saar la leeyihiin wadanka Ruushka dagaalkaasna ay qayb ka ahaayeen ilaa iyo bilowgiisa warar badan oo soo baxay ayaa sheegaya in wadanka Ukraine gudihiisa inay dhowr goor dagaalo galeen oo ay ka mid tahay xataa inay khatar geliyeen madaxweynaha wadanka Ukraine oo ay ku weerareen xafiiskiisa. Waa gartay. Maxamed, lanka kale heshiiska kaliya ee imika jira ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka xagga nuclearka waxa la leeyahay intii kale way dhaceen laakiin hal heshiis ayaa wali dhiman. Kaas ayaa waxa la leeyahay labadan wadan imika way isku raaceen in laga sii wada hadlo. Marka macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay xaggaas in ay isku soo dhawaansho laga filan karo Washington iyo Moscow? waxa la sheegayaa halka heshiis oo keliya labadan wadan nuclearka ugu faraha badan caalamka haysta ka dhaxeeya inuu yahay inuu heshiiskaasi ku xusan yahay in labada dhinac goobahooda lagu hayo hubka nuclearka Ruushkana uu booqdo goobaha nuclearka uu ku hayo Mareykanka Mareykanka uu booqdo goobaha uu Ruushku ku hayo nuclearkiisa waxaad moodaa in wixii ka dambeeyay cudurka coronaviruska in xiriirkaasi uu istaagay hadda ayaa waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa wada hadal ka yeelanaya
سيدي هاوشاسي دب لوغو بلابلا إنه ملمر نقن دونتي إنكال مستقبل كأيان أغان دونا لكن واحد ويهي هشيسك كليا إيه حري إيه نوكليارا إيه لبدا دالك دحايا يدو إيه جرتي إن دوالبا إن لسوه هنجبي نوكليار لنسكونا إيديني وعان حدا موقتا سيدا كو حصة والباهين تقار إن لبدا لنعبا أي دب أفيريان نظام كود النوكليار كا توبرنا أي سمايين إيه الأوروتسيو حدا نوحا مودا إن تلابدن أي قاضي أي لغاية وإن أرين تقبوجس واقرتي بارلمان كا ودك يوكرين وحاو كل واقعي إن مدى سغاشان عشاء ليرادة اللغو داري إن برنامج كو أدن عيدة مدى لأوروريو وما دقالك اللغو ييريو تاسم حيك ما وحي كما عنالتها إن ولي دقالك يقتر تيسي أي جيرت محمد روشكا عيدة ما سدح بقوله كون غاري أي دبو ييرتي ودنك يوكرين بيشي أغوص أي كل واقعي إن أي ييرتين إذا ما أي فريان أو قدم كودك هو يدفع يسخر بنقلي. أرنتاس يا برلمان كنت فريستي حدنا أنسحيي وسدح بالوضع كله أما سجاش المرمود وقدر وعمو قتل بعض لنا إن أي ولي وضع يسدي أي تقالك وبرة ثمل هاي روش كتن كيسة وركي قدم به عنك شكله. يا وحي هايين إن أماسترين لمن تبوي يرستي إذا كاسي askartii ruushka dhana inay diyaar ku yihiin goobii loogu talagalay ukraine dhankeeda ayaa waxay waday tababaro iyo qalab ay ka dalbaneysay reer galbeedka sidoo kale waxaan ogeyn in markii ugu horeysay ee warbaahinta mareykanka ay qorto in ciidamada ka socda wadanka mareykanka ay u kuur galayaan hubkii la siiyay wadanka ukraine way tabaasata maxamed ان دلكن انجريسكا waxaa la leeyahay waxay maanta magdhow siiyeen ان qoysaskii caruur ku dhimatay wadanka afghanistan intii ciidamada ingiriisku halkaasii ay ka dagaalamayeen waxaa la leeyahay markii hore tirada ay qarteen 16 bay ahayd laakin imika in ka badan 6 caruur ah ayaa dawladda ingiriiska magdhow bixinaysa laakin tiradu intaas oo ka sii badan tahay baa la leeyahay maxamed arintan bal haddii inooga waran dagaalkii ka dhaxeeyay xogagii huwanta ah oo Mareykanka iyo Ingiriiska ay horseedka ka ahaayeen ee ka dhanka ururka Taliban ee 20 sanadood qaatay ayaa waxa wax ku noqday dad badan oo rayid ah dhanka Britain gobolada ay joogtay ayaa waxa ka dhacay duqeymo fara badan oo ay dad rayid ah wax ku noqdeen oo ay caruur ka mid yihiin warbixintan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in tirada ay xukuumadda Britain sheegtay inay 16 ku sinay haddana dadka ay magdhowga siiyeen in ay intaas ka badan tahay waxa warbixinta sidoo kale lagu xusay in diiwaan gelinta la sameeyay inaan dadkaasi da'dooda la sheegin waxa lagu sheegay oo kaliya inay yihiin wiilal iyo gabdho kaliya waqtigay dhasheen caruurnimadooda lama sheegin haddana waxa la sheegayaa ilaa iyo 103 qof in ay ka mid yihiin caruura dadkii ku dhintay dagaalkii muddada dheer socday ay Britain qaybta ka ahayd hadii hadda ay garatay xukuumadda Britain in ay bixiso magdhowgaas waxaad moodaa in ay daweynayso gabood fallo laga galay dadka rayidka si aad la socotana goobaha dagaalka hadii ay ka dhacaan falal ka dhan ah dadka rayidka xukuumadaha dagaalkaasi ku howlan waxaa waajib ah in ay magdhow bixiyaan hadii kale waxay xadgudub ku sameynayaan xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamka dumarka caruurta ciyaalka waayeelka goobaha dagaalka hadii lagu katsoomo marnaba qayb kama aha dagaalka hadii ay dhacdo oo la diwaan geliyana inta badan waxaa waajib ah in laga bixiyo magdhow waxaa intaa dheer goobaha cibaadada isbitaalada iyo iskuulada waxa ay mamnuuc ka yihiin iyo goobaha suuqyada waxay mamnuuc ka yihiin in laga dhigo hadaf dagaal sababtoo ah meelaha waxaa la og yahay inay dadka rayidka ku badan yihiin waa hagaag maxamed maxamed cadde aad iyo aad baad u mahadsan tahay imika waxaan guda galeynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aalaba ka duwan sheekeyinka aan idin soo gudbinay daawadayaal boqorka cusub ee waddanka Ingiriiska boqor Charles
oo maray gobolka York ee waqooyiga ee bari ee Ingiriiska ku yaala ayaa waxa maanta lagu weeraray een ukumo dabcan markaa ku tilo isku tuurayna dhankan een reer galbeedka iyo dunida kale waxa lagu yaqaan in qofkaasi uu dhalinyaro yahay qofka uu waxaas u geysanayo een bal ninkii arintaas sameeyay wixii ku dhacay sheekadan maxamed cabdi oo la socday ayaa inooga dhacay maxamed haye wadanka britain waxa dhaqan ahaan ka jirta siyaasiyinta iyo mas'uuliyiinta waaweyn marka ay bulshada dhexdeeda soo istaagaan hadii dadka qaarkood ay noqoto inay mudaharaad sameynayaan mudaharaad kama aha dad badan qof kaliya ayaa mudaharaad sameynaya waxa uu hore u soo qaataa ee ukumo dhowr goor hore ayaa siyaasiyiin ukumo lagu tuuray midda ugu caansanayd waxay ka mid ahayd ninkii ahaan jiray ra-iisul wasaare ku xigeenka xisbiga Labour-ka Rishton ayaa waxaa lagu tuuray ukun dharka ayay ka kharibtay asagana feer ayuu ku jawaabay waa la socotaa sheekadaasi caan ayay noqotay maxkamaddii markii keyskaasi ay tagtana waxaa asaga lagu canaantay inuu gacan geystay laakiin ninkii waxa lagu ganaaxay inuu bixiyo lacagtii lagu dhaqi lahaa suudka oo 10 pound ahayd maanta marka magaalada York boqorka iyo xaaskiisa Camilla ayaa lagu kumareeyay dadka ayay salaamayeen nin aan la dhacsanayn boqorka cusub ayaa waxa uu ku tuuray ukumo ukumihii boqorka kuma dhicin wadada ayay ku burbureen laakiin dadkii goobta joogay ee boqorka salaamay ayaa kulligood waxay ku uriyeen ninkii ukunta tuuray waxa ayna qaadeen heeska boqorka oo ah boqorkow weligaa noolow oo waa qofkiina waa lagu uriyey oo waa taqaanaa haddii 200 qof ama 300 qof ama 400 qof ay kugu urido waxa weeye adigoo dhan wajigaa waxa kugu dhacaya ciidamadii ammaanka ayaa ninkaasi gacanta ku dhigay waxayna muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo qofka haddii uu bulshada dhexdeeda uu fikirkiisa ku cabiro in loo baahan yahay inuu nidaam fiican maro laakiin ukun tuuridda dhowr goor horey dhacday wax cusubna kama aha waxa weeye laakiin waa miiska ugu weyn ee baraha bulshada ninkaasoo ukunta tuuraya iyo boqorka iyo boqoradda oo gacan qaadaya dadkii meesha isugu soo baxay waa tahay waa sheeko cajiib ah maxamed cadde aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan hadiyo goorale ku xirno bogeyna youtube-ka facebook-ka twitter-ka halkaasi aad hadiyo goorale ka heli doontaan macluumaad kala duwan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid habeen dambe haddii alla idmo nabadgelyo